كسو قبا قبينا يا اصحاب تقرنك داي معارضين يا داي محافظين با وحال ربا ان لو ناجيو اي لو تليا وا دلكن وحال لو وناجين كريا دورشوينكا اي نو جديين خيررك اي نو انغو دغاناي يا شروط دلك هو يالا او اي نو انغو انتينو دغناي اي نو كانس خناي غوياش تقرنك اي دلكو اي وي مدين خيررك او سميهان waxaynu taa kaga baxaynaado kaga aynu badbaadeyna murannada aragtiyaha ku saleysan waa inaynu raacnaa shuruucda dalka u yahayna aan arkay asxaabta qaranka oo si adag ugu hanjabaya doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saleysan ku saabsan doorashooyinka xilli bay leeyihiin dhammaan asxaabtu iyo dalka nimkeeduba waxay isku raacsan yihiin 26-ka bisha December ee sanadkan aynu ku jirno inay ku eegtahay shahaadada faalirka ah ee ay haystaan xisbiyada qaranka dastuurkuna wuxuu ina farayaa 6 bilood muddo ka horeysa in la furo ururadii si ay u noqdaan 6 bilood kadib iyaga iyo xisbiyadii hore waxaa ku guuleystaa doorashadaasi inay xisbiya qaran noqdaan marka haddii sidaa ay tahay waxaa ku lifaaqan inaan meel la dastuurkeenna iyo xeerka doorashooyinka nambar 14 meel aanay kaga xusnayn in la kordhin karayo oo wanday lagu dari karayo cimriga xisbiyada qaranka sidaasoo kale aan haddana la soo gaabin karin sida ay sheegayeen xisbiyada mucaaradka marka haddii uu shardigii inagu aynu dhiganay ina amray 6 bilood muddo ka horeysa in ururadii la furo maxaa diidaya madaxweynuhuse qaladka uu sameeyey hadduu u diyaar garoobay dalkana u diyaariyey sidii dastuurku faray 6 bilood ka hor in la diyaariyo ururadii xaggay fiintu ka qaylinaysaa ma jirto wey soomaalilan waxa aynu ku dhisi karnaa oo qaran ku noqon karnaa waa midnimo waa amni waa isjacayl iyo walaalnimo waa dowladnimo taas ayaa qof kasta oo innaga inaga mida dhaqaysa oo uu mahadinayaa mustaqbalkiisa anigoo ku kalsoon xisbiyada qaranku inay yihiin xisbiya qaran oo mas-uuliyiina iyo madax sharaf leh intaba oo aan xaashee ku gafayn haddana waa sharci dastuuri ah in bisha juun ay ururada iyo la doonayo inay xisbiya qaran noqdaan ay u diyaar garoobaan doorashooyinkii ay ku noqon lahaayeen xisbiya qaran waa in sidaa la iimaansadaa madaxweynaha iyo doorashadiisa bisha November 13-keeda ayay tahay maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtooyada si badan buu madaxweynuhu uga hadlay dowladda si badan bay uga hadashay weli meel lagaga hadlay muddogordhin weli meel lagaga hadlay doorasho dib u dhacaysa weli maynu arag laakiin waxaynu aragnay madaxweynaha qaranku isagoo ku celcelinaya waxaynu u diyaar garoobaynaa oo qabanaynaa doorashooyinkii qarankan ee xeerarka iyo dastuurka ina fareen oo ay ka ogan tahay ururadii oo 6 bilood ka hor December la rabay in la furo oo ay laba ka tahay tii madaxtooyadu maxaa ku jira intaa miyaanay ahayn intii aynu ku heshiinay qaranka dastuurka loogu dhigay jawaabtu waa haa wey waxaan leeyahay yaan cidina aanay odorosin wixii ilaahay uu bini'aadamka u diiday oo ah qayb waxaa ku jira qalbiyada dadka iyo qaybka maqan ilaahay baa iskale awooddeeda ma aha in xilligaa xilli ka horeeya laga hadlo waxa aynu ognahay waxa weeyaan in diyaar loo yahay furistii ururada in diyaar loo yahay oo madaxweynuhu diyaariyey doorashadii madaxtooyada xilligeedii inay ku dhacdo